waan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo intii aan noolaa oo ay maanta kulowgii tahay shirweynaha weerka soomaaliga muslimiinta. Aad baan ugu faraxsanahay haweenku inay salaamdaan, aad baan ugu faraxsanahay inay gartooda sheegtaan, aad baan usuuroobinaya inay tabadooda kor u sheegaan oo sidiiran ula hadlaan madaxweyne, xukuumad, baarlamaan iyo cid walba arrintu ku xidhan tahayba inay la hadlaan oo la maqlo. Aad iyo aad baan usuuroobinaya, waan ku faraxsanahay. Mahadnaqa iyo farxad kamid. Mid waan la yar yaqaan oo ma ogi erayga u hiiri horta yaa ciyaare dumarka raggu waxay ku nool yihiin oo arwaa qabaa waxa ay ilaaliyaan ay dhibaatada ka dhowraan ay nafta u huraan inay tahay inay haweenka ilaaliyaan oo haddii ay dhibaata kusoo socoto iyagu ay ka hortagaan oo dumarku yihiin waxa raggaba loo abuuray inuu haweenka ka ilaaliyo wixii dhib ah iyaga daraa. Markaa waa markee kiis weyn haddii la leeyahay dumarkii ragga waa daayacayaha loo heeliyo iyo ragga ma ufilin kare eregaas waa culusyahay markaa ayada oo dumarka hadalo shaqeeyeeyo waxaala kufilaha oo uhiliya mucee waxba ma tegin raggeo uhiliya dumarka way dayacme weyn sucaal carbiya yaragaa lagayar khafiif oo horumariyayo waxla qabteena dhah taataasaan ka yar tan kale waxba islama diidin. 72 sano iyo ka horba haweenka qiimahoodana waa la qiraay meel walbana waa la isla ogol yahay inay tirada ka maqan yihiin oo halkaasi ay bannaan tahayda way jirtaa in laisla diidanaa. Haddaba haddii ay ka maqan yihiin yaa diida weyn qof kasta oo anu in badan baa soo dhegeysanaya mikrofoonka oo ilaa ina xirsa cabanada ee sanasha marka laga soo bilaabo iyo ka horba haweenka waa loo garaabay ha ka qayb galaano waa lahaa haddana ma dhacdo. Marka waa inaynu helaa cilladda maxaa diidan maxaa dumarka marka meelahana ay tagayaan ee talada ah uga maqan yihiin haddaanu isla helaa sababta waanu daweyn doonaa. Anugu maanta waa la ogolahay maadaama madaxweyne dalka aan ahay in aad shaabuga layla dhaco oo la yidhaahdo inta kartaada ayay ka badanba kordhi oo dadaal oo dhibaatooyinka hortaagan hablaha wax badan ka qaado waan ogolahay waana ku faraxsanahay inaad kuraaj sabate. Waxaynu ognahay caalamka oo dhan marxaladan waa la soo maray haween waxay qaadatay waqti ilaa kuwa imika ay xukumaan ee yurubiyanka ee afrikaanka ee ay haafka ay ka badan yihiin waxay qabataa waqti bini aadmiga maskaxdooda la bedelo seerkaa loo soo gaaro. Marka waxaan ku jiraa brosaskii ama geedi socodkii bulshadeena waxyaalo badan laga bedeli lahaa inay dumarku xuquuqdooda siyaasiga iyo mujtamaca halkaa la dooliya ay soo gaaraan. Marka waxaan ku heshiinaa inaynu geedi socodkaadi dejinano xoojino ayaynu baahna geedi socodka waxaynu ku xoojinaynaa xagga shuruucda xagga shuruucda imika tusaale aragsi bay soo qaaday gabadha hadaysay gabadha oo muraysa ma saxiixi karta nafteeda iyo ilaa aabaheedii walaalkeed la helo xeerkaa in la bedelo wuxuu baahan yahay xeerarka aynu ku dhaqanno oo saddexa in saddexdaba la hubiyo la soo ogolaysiyo xeer waa kii dhaqanka soomaalida oo qofku markuu dhinto reer baan kii qabsanaa dhaktarka ahaa markaa inaanu dhaktarka la qabsanin uu xaq u leeyahay inuu ku qalo oo lagu suuxiyo oo soo toosi karto ama dhiban karto waa inuu ka baxaa dhaqanka reerka inantaydaa dilay dhaktar hebel waa intaa meel adhigaa laga saaro kii xeerarka caadiga inagu baarlamaankeedu sameeyana waa in laga hubiyaa oo lagu xoojiyaa dhaktarka looma dhowaan karo haddii qofka uu qalayaa uu dhinto looma qabsan karo waa inay xeerarkeedu ku jirtaa kii islaamkana waa in la hubiyaa inay saas ku jirto waa in saddexdaa xeerkeeda ku dhaqana waxaynu hortaageen waa xeerarkeedu wax ka bedel badan bay u baahan yihiin dood badan bay u baahan yihiin waxaynu ku talagalnay inu dhammaanteen gacmahaasi qabsanno oo xeerarka iyo fikirka dadka
wax badan xuquuqda haweenka ay u baahan yihiin siyaasiga dhaqaalaha mujtamaca in kor loo soo qaado anigu imika laba qodob baan qaaday oo italkayga ahaa waayo xeerarka ka waaweyn waxay baahan yihiin publica dadka oo maskaxdooda wax dhacsiiyo baarlamaanka oo la mariyo guurtida oo la mariyo hawl badan bay u baahan yihiin mid waxaa soo saray markaan u yar joognay shaqaal gelinta hablaha waxaan ogaanay hablaha intaan xeer baxa nibin dhaqanka xadibaayeena shaqo tagaa dhaqankeedaaba xadibaaye marka inantii markay soo gasho meeshii loo tartamayay innimada ay la tartamaysaa way ka badan yihiin way ka indhaadag yihiin way ka iraaq badan yihiin ilaahay baa inoo abuuray dabduwarka waana xashooraa dhowraa dadka imika joogaan hadlii ma dhowraa inantii markay timaado diiqad iyo wax dade faduul bay dareemaysaa sugba maysa inay kuyuugii iyo foomkii iyo shaqadii gashay way iska iriyatamaysaa gurigooda iska noqonaysa marka waxaan soo saaray xeer odhanaya hay-adda shaqaalu marka imtixaan loo tartamaayo habluhu waddo gooni ay u marayaan imtixaanka albaab kala geli maayaan saf la geli maayaan nimada meel gaara oo ciddaa imtixaanka qaadaysa ay maraysaa bay u marayaan feedback baa ka soo noqday dareen baa soo noqday dadkii baad kala socday xeerku wax weyn wadariintu way tartamayaan imtixaanka siyaasadda ma kala sooci kartid oo laba wadood ma samayn kartid oo laba xuquuqood ma samayn kartid ayaa soo noqday oo distoorki sheegayo reytayabaa khaartulaha ka jooga qolo looyar oo mido wixii sheego reytahaya waa uquuqa markaad mid dhigta midka loo yara dhinaca kale kaa qabsanaya door ba imiis qodobkii la soo qaaday nimankaa looyarada ana daltadooda hala uryo ha madoobaa oo midbay udhagta wax noo saaray kaasi waa qodob waa xeer madaxweyne way haystaan qodada shaqaalo ta kale waxaan ku uriyaan imtixaanka wadagelin iyo inamadii habluhu maadaama mujtamacaan hablaha loo reebayo boqolkiiba soddon waa inay ugaar lahaada imtixaankaa la gelayo imtixaankii la gelaya waa loo tartamaya 30% habluu horta imika ka qaataan iyo wax ku tartamaan waa laga yaabaa habluu imtixaanada inamada waa ka wada gelayaa oo academicka kaga wanaagsan yihiin laakiin dhaqankeediba haddana reebaya marka laablaab badan iyo wareer iyo si aan loo marin imtixaanka imikana gobollada wixii laga soo qaadaya shaqaalaha wadaasaa la maray ka labaad oo habluu ku ciil qabaa oo mar walba laga cabanayo dhowr iyo labaatan sannadood waxa weeye waa kuraasyada siyaasiga ee la doorto dowladda hoose baarlamaan guurti madaxweyne iyaga waxaanu horta ku bilowray imika inaanu samayno kootaha way ku leeyihin oo 18 waxaanu ka dhignay inay koot 18 xisbiyadu 3 xisbi mid waliba 6 kursi u reebo hablaha waa 6 gobol doorasho ah oo 3 hablood ku tirtaan gobol walba tiradii la gelayay hablaha iyaga lasoo tiraya gobol walba 3 hablood waa bilow waa meelaha qolo waliba deesaas wax loo soo biraa waayahay waxaanu ku darray sida u kala baxayaan iyagu waxaanu ku darray inuu noqdo xeer xeer 20 oo la bedelay oo ah xeerka doorashooyinka ee labada doorasho ee soo socda ee baarlamaanka iyo deegaanka inuu noqdo xeer 20 qodob ku jira oo leegalo sharciyo baarlamaanku baaskareeyo in hablaha loogu xidho koota 18 6 gobol midba 3 in hablaha iyagu tartamaan ay gaar u leeyihiin kuraasada dowladaha hoose iyo kuwanba inay sidaa ku soo baxaan tira hablaha oo la hubo inay soo baxayso oo marka hore laga gooyo tirada la dooranayo intaynaanu saxaafin haddaba dagaal buu baahan yahay golaha wasiirada uu dhaafo baarlamaanku yaalla inan kula ku jirta itaal ma hayso farqulay haysa iyadu 18 ragaa fadhiya halkaa dagaal baa laydinka baahan yahay anugu ka arag maayo dagaalka waa la wadayaa laakiin wuxuu baahan yahay kambayn xooga oo xildhibaanada shaqsi loola doodo si loo helo codinka gudbo golaha wakiilada waxaan isleeyahay golaha wakiilada waa la dhaafin karaa laakiin waxaa taagan 2 state guursi halkaa xitaa baarti farta qaylada isla kuma jirta waa rag meydan halkaasna dagaal dheer bay u baahantay oo laga soo gudbiyey marka maanta xusuusinteedu waxaan leeyahay waxaa inoo taala taayirka aynu dhaqaajinay
ee ah in baarlamaanka ay soo galaan waa inaynu ku dagaalamaa inuu soo baxo ciddii oo gol mujtamac ay badan baa ogolay haba ogaadaan xagga hore inaynu ku talagalnay inay soo dhaafaan labada hal hadday soo dhaafaan labada hal xeerkaas waa guul weyn oo tallaaba shalta sare dambana in baynu ku dari doona dabeetana dadka u bislaan doona jaamacadaha badan doona da'yartaa qaad mutaqraaya marka waa process socda ee aynu ka wada xoojina leh waxa ku xiga sideed oo kale waa aqalkii baarlamaanka waa ogolay wakiilada haddii ay noo suurto gasho doorashadu qabsoonto oo in baarlamaankana ka gudubno haddana waxay noo yaalla guurtidii si loo soo geli lahaa oo yar dagaalkeed uu baa oo yadana xag loo leeyahay intaba waxa ka dhowbaan islaa ka dhib yar aniga malahay olaa waxay ka dhib yar musharaxa dambe madaxweynaha saddexda xisbi mid intaa ku dagaalantaan in hal doono murashaxa soo dhigtaan waa rabaa inaad ka helaysaan labada meel kale haddii aad murashaxa madaxweyne ku dagaalantaan waayo haddii xisbiga ula soo dhaafisaan waayo xisbigu wuxuu eegayaa qofkay dooranayaan madaxweyne noqonaya cod badan la helaya markaas siyaalo badan baa loo qiyaasaa codka badan la helaayo marka hadday dumarku halkan dhayto dumar isdaba taagaan xisb walba way ku qasbayaan inuu madaxweyne soo shaqeeyo marka madaxweynaha dumarna soo shaqeeyaan haddii boqolkiiba konton oo dumarku u codeeyaan raggana dee waa tahay waa mid qayilaan oo cod badan ma lahayn cid uga jaalis dhow gabadha madaxweynaha haddii wadaan la maran aanu garabo maayo marka taanahay loomin ugu talagalay inaa madaxweynaha uu ka dhibin yahay inaa baarlamaanka iyo soo gashaa guurti intaas waa hawlaha dumarka cilmika socda waxaan ku soo ururinayaa hablo waxba islama diidanin dhibaatada cashuurta badan danyartay ku dhacdaa waa la ogyahay sidaynu kuwa lacagta badan cashuurta badan u saaraa oo danyarta looga qaadaa waa wado haweenka suuqa joogaa musqula ma haystaan ma asturra weliba waxa u dheer cayda iyo maaratay tawtawda kuwa aan caqli badan lahayn ee ay shaqada la wadaagaan sidaynu taa u bedelaa waa hawl inoo taala oo dhaqankeenna wax ka bedela ah waxaasoo dhan waan soo gabay marka waynu ka wada hawlgelinaa idin kala mid baa midna waa idin sheegayaa aniga wax badan idinku shirweynihiina imika waxaan ogeynaa imidaa sheegay 24 saacadood ama 3 cishaba 3 dacwadood 3 janal 3 qof oo adag baa idii dacwooday oo marwalba dhirbaax dhigtayda ku haysta ta koobaad hinda iyo shukri baandare oo labaduba aftahaban yihiin ayaa aroor bay hortaagan horta oona ka dabaalanay hadday maanta mid iga maqantay talabaad baa joogto wax arrinta dumarka ka hadlaysa marka aroor walba briefi baalay horta ogaada laba hablood aftahaban baa idin jiriin ta kalena waxa weeye tu yaro ilanta oo dhalay oo dhakhtarada hoo cusbitaalka dhan ka shaqaysa dhakhtarka Hargeysa ayaa 24 saacadood dhibaatooyinka maba qadeeyaba markaa soo fariisa miiska ay ku haysata waxa dhacay maogta aabo dumarka maxaa see loogu gelaya gowday ugu haysaa yaro oo yaro waa arfo kayta karii taagan quraacdii qadada kama cuni karo dhakhtarada ay rafta ilaahay bay keentay habeen walba waxa dhacay haysta dumarka waxa ku dhaca in dhakhtarka Hargeysa ka dhaca waarkiisa tan saddexaadna waa hooyaday oo nool oo haweenka u hadasha oo markaa u tagaba saddexdaa mawjood baa igu furanay waxbaa nin wax ma ogo wax loo sheegay hayga dhigida oo saa ila hadlaysaan aan ila hadlayna dhagaha ii fiiqa dhagaha idinku maanta waa soo tashateen waan dareemayaa waxbaa buuqbuuq baa laga sameeyey waa la ismucaaridayaa maxaa jira ilaa shalay ilaa darabada la rifaayey waxaan sidan ayraha sheeg maan jeclay waxaan jeclaa inaad ii xabood qaadaan shukri xarimay gabatay deetana aan aada u doodaan jeclaa horta laakiin anigana waa hablihii waa sadahii waa iska xishay idina ka daaya la yidhi laakiin waanu garnaqsanaynaa hadalkiiba waa dhayay idinla garnaqsan maayo waan ogolahay calaantiina furisto markaan soo dhameeyo horta haweenka meel la kaftada ha berigo hore dee berigo hore heesi jireen wax iska celin jireen inaan gaban jirin sidoo tii maxay ahayd heshay maarata rowa wanta yaa joon kale saanti ambaro kala de markay saacadtay abu de bariga hore wala xiftay jira waxba iska cilin jireen shukri la soo shukri xarig shukri xarig badan baan soo wada shaqeynay in badan baan sugay
شكري هبيك يا هالكيسة الصوت قري سيدي سيدي كيمي كوب يصدقي هالكيسة شكتي ويا رب باي واحد مركعين بدل ما كشة كيسة أور بس ما جنانية شكر شار روان راح حق حافظة مركع شكري تدبها بين وحنا الشيء سعره سكوبي تونها بين هرت شكري فريد معها لكن عروج عشان لا تبرو حق أصا حقد كم على ما تدفع بعض صار معه منا الكل يكون قاطع منا واحد مرت كل ويري مكدي ويبوسني وذا عشان مركز هاي حق الله تبعنا مركز هاي حق اللي مدفع فوق العال هو حق اللي مدفع على شوره حضروا ولا عرفتها حضروا ما يدفع كذا كذا تكتر حضروا فوق العال كل مية تمر هبين بني عرفت من السجن إيش سب سد الأمر كسر إيش برجع الحساب ومية مير ونسك أمس شكري شكري مية مير ونسك بريزيت بارك مير بخور عاية بعد إن هذا أنا ما بقرأ واحد ساعة عرفت فيها جل وعرفت جل إلى هنا هاي مركب واحد لا هو يد يهرو وقوة حبضة يقول سوري جاية أنا ما كان دوري يد نجا إلى ريا أنت أسمع تراي فيه بوم بوم لا يرضى يستنى هو يكبرت مركب بوم قلا واحد أفكر سؤال بوم قريب بوم شكرا بوم بوم قريسا ها إن هذا إلى هنا فوق عريف فلان ما هذا كبر إن هذا لا من الكل يتوه هذي قالوا الحضر إنه وحي نعاه ذلك وحي كان نعاه سيدنا بوم قريب بوم كبرين ما قريسا ما حسيت بوم قريسا كبرين هذه أدب ما حسيتي هذا الكوان قاتي هملوا عبر يا باي وفران إتاك هي كوان أردية لكن دجال كان إيه روي وذا قلنا هذه أدب ما حسيتي والسلام